calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jimca ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah afgambi laga cabsii qabo 8 febraayo kadib gudaha soomaaliya marka laga tixraaco mayal adeega madaxda dalka hoggaamisa gaar ahaan madaxweyne farmaajo suurta galnimada inay raadinayaan muddo kororsi mucaaradka oo warcad ku yiri ma aqbalayno maxaa la filan karaa ama laga filan karaa xaaladda dalka Soomaaliya Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad adag marka loo eego dowladihii iskaga dambeeyay 20-kii sano la soo dhaafay iyadoo xitaa hoggaamiye kooxeedkii sida walwalka loo qabin ka daran hadda dadka dareemayaan Madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis beesha caalamka ay saartay ku ogolaaday inuu madaxda dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kula kulmo magaalada Dhuusamareeb. Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Dooxa ee dalkaasi qaadar isla markaasina arrinta Soomaaliya falanqeeya ayaa bahdil lagu sameeyay sharaftii Soomaaliya ku tilmaamay in shisheeyaha dalka ku sugan ay ugu goodiyaan madaxweyne farmaajo in talada dalka kala wareegayaan haddii uu diido shirka Dhuusamareeb ka furman lahaa isla markaasina sidaasi uu ku ogolaaday halkaasina uu ku tagay musharaxiinta midoobay oo ay ku jiraan laba Shariif laba Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwa kaloo fara badan ayaa shalay mar ay saxaafadda ka soo muuqdeen ay aad uga hor yimaadeen muddo kororsi ayna 8 Febraayo oo hadda 3 maalin ka dhiman tahay aqbali doonin in farmaajo sii hoggaamiyo dalka iyadoo heshiis lagu ahayn Soomaaliya diyaar uma aha xilligaani in dagaal korkooda lagu galo dowladnimada la burburiyo xal kale waa in mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya hadda hoggaamisa la yimaadaan si shacabkaasi loo badbaadiyo dalka iyo dadka waa in lagu hoggaamiyaa dowladnimo iyo amni iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada lagana yaabo taagtaaga siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan isla markaasina shacabka Soomaaliyeed xasuuq ba'an u geystaan si kastaba ha ahaatee 8 Febraayo kadib haddii uu madaxweyne farmaajo isku sii dhajiyay kursigaasi isla markaasina waxaa halis ahi afgambi xooggan inuu dalka ka dhaco isla markaasina ciidamo aan is-aqoonin ay faraha isa saaraan shacabkana halkaasi waxyeelo xooggan ay ka soo gaarto dhibaatadaasina waxaa sabab u ah ninka isku dhajinaya in la heshiiyo ama kursiga u wareejiyo waa madaxweyne farmaaje dhinaca kale axmed madoobe oo dalab cusub la yimid iyo wararkii u dambeeyey shirkii Dhuusamareeb wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno shirka Dhuusamareeb waxay sheegayaan in xalay fiidkii hore uu kulan gaar ahi u bilowday madaxweyne farmaajo madaxweyne dani ra'iisul wasaare roble kadib markii dalab cusub uu ka yimid madaxweynaha jubbaland axmed madoobe dalabkan ayaa la xiriira arrinta gobolka gado ee shalay dhinacyada isla garteen in lagu xaliyo laba qodob oo kala ah kow in ciidamada booliiska amisom la geeyo garbahaari oo ah magaalada labaad ee jubbaland ee doorashada ay ka dhacayso si labada dhinacba aysan awoodda doorashada u yeelan laba in guddiga doorashada jubbaland la geeyo garbahaari si doorashada ay halkaasi ugu qabtaan iyadoo amnigooda ay sugayaan ciidamada amisom sidoo kale madaxweynaha puntland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa shalay arrinta gado si gaar ah loogu xil saaray si ay xal buuxa uga gaaraan khilaafka dowladda dhexe iyo jubbaland ee gobolkaasi iyadoo xal u helidda arrinta gobolka gado intaasi looga gudbay ayay madaxdu kala aadeen waqti nasiino ahay balse daqiiqado kadib waxaa soo hadlay axmed madoobe oo waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskii hordhaca ahaa ee laga gaaray arrinta gado oo ah khilaafka ugu weyn ee doorashada soomaaliya ay wajahayso xilligaani ila aad ugu dhow shirka ayaa warbaahinta u sheegay in axmed madoobe diidmadan cusub uu ku saleeyay in mar dambe uusan doonaynin in si fudud looga hoos bixiyo arrinta gobolka gado isla markaasina loo sameeyey ballanqaada aysan waxba ka soo naaso cadayn intaasi kadib waxaa shir gaar ahi arrinta gado ka yeeshay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare roble iyo madaxweyne saciid dani waxayna kulankaasi ku gorfeeyeen sidii loo qancin lahaa madaxweynaha jubbaland oo mar kale saluugay xalkii laysku sheegay xalay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo sidaan oo kale ballamo hore uga qaaday axmed madoobe ayaa gebi ahaanba ka baxay axmed madoobe iminka waxa uu taagan yahay sidii horey oo ugu baxay farmaajo ayuu iminkan ugu baxayaa oo ballan ma lahan laakiin wax cad ayaan rabnaa
سيكستبها أها تشير كاني أيا حالي وحاو كسور دمادي إسفهم واي دينا عكالي الشباب أولا وريكت ديگانو كويا لشبه لده هوسي ورارك نغسو غاريا قبل كشبه لده هوسي أيا وحاي شيغيان إن الشباب يعيدن كدولة دا أي كود دقالامي ديگان كورمحان أو هوسي مادة دقمد ولن ويل دقالك أيا وحا كرد شيخ سارة كلد دوان وحانا الشباب أي شيغة تاي إن أي لوريغين ديگان كورمحان خار كميد اهي داد که ديگان که ايا حقیجيه لوريگتان که شباب اي ديگان که وحانا ورر که قار اي شيگيان ان اي حالي اسکاقب بحين عيدما دا ما دام عيدن که دولد دا اي كسوغن يهين ميلا انسي داس اوغو فغين سراكيش عيدن که دولد دا صوماليا ايا ولي وحور اي كستو سارين لوريگتان که الشباب اي ديگان که سي او مهيم او اها عيدما دا دولد دا فدرال که صوماليا فضلا دب او دا ورر كيني هوري اي عالان سيد ميديا حق حساسية واحد دب كساراً مدة قرار سيلا دونا يا إن مدحوين فرماجو بريتو لغو كردية سيدو كلا بارلوان كفدرال كصوماليا عبدولي مودة يحي اللبانو دياريه قرار مدة قرار سيلاغو سمينا يا مدحوين فرماجو يا بارلوان كنفتي جيسا سيداي علان سيدا ميديا وحقيجيان حي اللبانو كترسان لبادة قولة اي بارلوان كصوماليا يا ساعده اللا صوردا في مقدشة كوكر كرين يي موشين لدونا يا إن مدحوين فرماجو مدة لغو كردية سيدو كلا بارلوان كفدرال كصوماليا كلما غارغار اهي اوكو ادن فرديقة بريتا اي بارلوان كوهر إيمان دونا مدحوين فرماجو لما اوغينو عاوة كسو دوفي دونا مقالة دو سمريب هسا اهاتي سيدو هر او شاعيي مالين تجمعاها ايو اسوغي ييري لبدا اقل اي بارلوان كصوماليا مدحوين فرماجو قرشين اي انو مانتا كدوفا دو سمريب ايا لغا هر استاغي لونا شاقي ان حدي او مقالة كتاغو او حال كاسي كفاشل مايو شركة دو سمريب او جيت كسفر كفرماجو ايا اها ان او مالين تبري اهي كقيب غلو شركة لبدا قول اي بارلوان كاسو لوغو دياريي قرار مدو كرور سي اها اي سي ودجر اي او هليان مدحوين فرماجو يلب ديسا قول اي بارلوان كا فدرال كا صوماليا ان كستو ولي اي سن هبنين ان فرقاسي او دعي دونو ايا هدنا وحا سعود دادالو اي حلبانا دا قار اوغو ديار قروبين كولان كاسي اسلامر كاسي نو واحدين مدحوين فرماجو او بريسو بيحي كسور نمادو دو سمرب اسلامر كاسي نو سو قارو مقدشو قدومي كو حيجان كا كوباد اي بارلوان كا عبد ولي شيخ ابراهيم مود يو قراب الله افاد ياسي ايا كولا مدان او اهلاف نبر وحانا لغو شيغي ان اولوه يهي ان بارلوان كا مدو كردين إلا سنة دهي إسي سيان أيغا سيدو كران مدحوين فرماجا أي سيان مدة حل سنة إلا لبا سنة انتو دحيسا أرين تاني أيا وحا هوري اوغا ديگي مدوغا مشارحين تا معارض كا إيغو شيغي إنو سعودا قرش مدو كردين أهي أو أنمر نبال لأخبالي كرين أيغو ماان تقبي أهان باور صحافيدة سو ساري كانت ديگي إن مدو كردين لسيو فرماجو إن كستو قوحا أرين تاسي آد لوغو داري ميو مقالة مقدشا يا حدنا وحا جيري عقابادو كوهر قدبان أو آن كاتليغي كارين سورة قل وحانا كميد دهي ديد مدى بيش عالم كا أوهري او ديد دي ميدوغا مشارحين تا معارض كا أيام ماان تا شيغي إن ويحي كدن بيسي ديد فيبرايو آنو فرماجا إهين مدح ويني إسلا مركاسنا لو باهن يهي قولة لو وددن يهي أو دل كا او دياريا دور شوين خرن مدح وينا صوماليا محمد عبد الله فرماجو أيام مال ما كهر شير دك دك أهي سوغو ييري بارلوان كا كاس أو لغو ودو إن أو دعو مالين تبري أهي هدي أو مدح وينا هكا سو لابتر دو سمرهب وا هدي أي سورة قل تهي لما أغا شركة إلا بريتا إنو هل كاسي جوغي دونو وي دعي كرتا إن مدح وينا فرماجو أو مالين كالي كدقو كولن كا بارلوان كا damaan bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u dhowraya kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhici doona bari sida uu qorshuhu yahay kaas oo loogu hadlayo xaaladda Soomaaliya hasa ahaatee barita hadii uu madaxweyne Farmaajo ka soo dhoofo dhusamareeb wayna soo gudbin doonaa fadlan la joog calan sida media oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xaqiiqda sawirro iyo muuqaalo wato dhinaca kale wasiirro iyo xildhibaano shir isugu yimid magaalada dhusamareeb waxaa maanta magaalada dhusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waxaa kulan ku yeeshay wasiirro ka tirsan maamulka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimadda galmudug ee dhusamareeb shirkan oo u daarnaa xiisadda culadeed ee deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa looga wada hadlay sidii xal kama dambeys ahay looga gaari lahaa dagaalada laba maleeshiyo beeleed oo maalmihii u dambeeyay si xiriir ahay ugu dagaalamay deegaankaasi sidoo kale waxaa shirkani joogay xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa oo qayb ka ahaa shirka maanta ka qabsoomay magaalada dhusamareeb waxaan shir noogu qabsoomay ayuu yiri magaalada dhusamareeb annaga oo ka kooban xildhibaano wasiiro culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan uga arrinsanayna dagaalka Xanaanbuur waxaa ka soo baxay inaan u dhaqaaqno sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin shuruud la'aan ahay iyo ciidamada kala qaadis 24 saac gudahooda ayuu yiri xildhibaan Odawa Odawa ayaa hoosta ka xariiqay in xabaddu aysan xal ahayn isagoo xoojinaya go'aankii ka soo baxay shirkaasi ee labada beel lagu faray inay xabad joojin degdeg ahay sameeyaan dhinaca kale dowladda oo sheegtay in jeneraal Xuud uu la mid yahay Al-Shabaab
taliya ku xigeenka qaybta 27aad ee militeriga Soomaaliya General Saalax Yaacuub oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baladweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal culus oo saaka ka dhacay magaaladaasi. Waxa uu sheegay generaalka in maleeshiyaad uu watay General Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle uu soo weeraray magaalada Baladweyne, hase ahaatee laamaha amniga ay ka hortageen isla markaasina halkaasi ka eryeen. Taliya xigeenka waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin weerarada maleeshiyaadka uu wado General Xuud, isaga oo u diray fariin adag oo ah inuu joojiyo weerarada magaalada. ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee militeriga Soomaaliya General Saalax Yaacuub ayaa waxa uu sheegay in General Xuud uusan waxba ka duwanayn Al-Shabaab, isla markaasina la dagaalami doonaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka General Xuud ay ka caraysan yihiin lix ruux oo ku xiran xarunta ay Baladweyne ku leedahay taliska ciidamada nabadsugidda Soomaaliya.